وأجاك داود يال ولينا أرتينا يدنا جل سعتان مركنا هوا وربحن كوسابسن التاريخ ذا مجلة بلدوين جبل كهيران جبه قديم مجا مجلة سي كويلا هذا بوح وربحن تني صوص عتين وجس ودياري وريها أرتين مجلة بلدوين عبد القادر عمر نظارة waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalka Soomaaliya waxay ku taalaa bartamaha dalka waa magaalada madaxda gobolka Hiiraan waxa soo mara wabiga Shabeelle ee ka yimaada dhanka dalka Itoobiya oo dadku ay ku sheegaan وبلد وين عمر وبيجا هنا تهاي سده حرف كأس وحيقدر تعاصم ده مقدشو لو بقول اللحمة الأول دي جنت سده بقول صدني 20 كيلومتر وحيوقع بسنت أفر حافظه ده وكلاء أكتوبر بلدوين هلوذاك وش نقوله بحواتاكو وبيجو حكوية أي مس أس حرف تانا وكوية سده بودامر هان بورم برا damaan hal iyo ay laga soo galaa dhanka oo ku la laabta sida roo soo baxa ilaada caution ana waxa ilaada gudweyn October no aligri October asna hulu daga ilaada takalala hawa taaka ilaada goobaha ugu taariikhsan balad weyn waxa kamida buundooyinka sida buundaleeq laqatay oo waliba buundweyn waa ka nabadoon lixle oo marka la si qoto dheer ugu hadlayo taariikhda buundooyinkani marka ugu taariikhda dheer ay ka mid tahay buundadan buundadan oo kaliya maaha waxa ka mid ah buundada buulaburte waxa ka mid ah buundada bataqaara mustaxiil waxa ka mid ah liliqato waxa ka mid ah buundooyin badan oo ku yaala gobolka Hiiraan sidaas awooda waxaan rabaa inaan idiin sheegno buundadan hadda aad arkaysaan 24 bisha saddexaad كل يسجل بقول صدر يا فرتي أيا قعنتي مستعمرة ده استعمار ككل سنة كذب ودعاء بفربنا أيا نوش قيسي سير أول سعتامة فربر كار هذا أيا جبتي تي أتلا لو سمي نين إنجنيرو هذا نتي أول يرى هذا ما شاء الله است أيا ديسمبر كيو قدم بيسيرة Salaadiin iyo waliba dagaalyahanadii ka soo baxay gobolka Hiiraan ayaa waxay noqdeen kuwo la dagaalama gumeysi Italiyaaniga oo ay guulo ka soo hoyeen intii u dhaxeysay sanadihii 1930-kii ilaa iyo 1952-dii oo wixii waqtigaas ka dambeeyay ay yeelatay Soomaaliya maamul daaqili ah oo lagu gaaray xorriyadda guud iyo waliba Israa'iil 1 Julaay sanadkii 1960-kii Haruntan waxa ku jira carruur waalidiintoodii ku waayay dagaaladii sukeeyay ee ka dhacay dalka waxay baranayaan maadooyin u badan diinta islaamka magaca goobtan waa xarunta ogaas qaliif ee agoonta waxay ka mid tahay goobaha sida weyn loogu xuso taariikhda aniga magacayga waxa la yiraahdaa nabadoon maxamed cabdi maxamuud lixle waxaan ahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ay ka mid ah magaalada Baladweyne waa magaalada asal ahaan aan ku dhashay aniga dagaxaan aan gacanta ku hayo hadda oo aragtaan dagaxaan aan gacanta ku hayo ee hadda aad aragtaan 1936 ayaa ku qoran bishii shanaad in la furay dugsigii ugu horeeyay ilmo agoon ah ama orphan ah halkan ay lahayd bishii laga furay ilaa iyo haddana way tahay haddana magacii ayaa loo bedelay kuleejada ilmaha agoonta ugaas khaliif waxaan nagu sheegi jiray annagoo yaryar inaan nahay ubixii waddanka u soo barbaarayay iyo madaxdii berri waxaan maanta soo gaaray umrigayga soo gaarsiiyey anigoo tiro 60 ku dhow in aan joogo meeshii aan berri magaalaas ku bilaabay ama fasalka koowaad anigoo maamul xarunta agoonta ugaas khaliifa عبد القادر عمر إبراهيم عبد القادر نظارة تلفزيون كارتيان بلد وينه